gudoomiyaha gobolka daad mareed ayaa shir jiraayid oo uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu sharci darro ku tilmaamay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada oodweyne oo sheegay inay xilkii ka qaadeen maayarka iyo ku-xigeenka golaha deegaanka degmadaasi. Waxa kale oo gudoomiyuhu sheegay in maayarka degmada oodweyne cabdixakiin nuur muuse iyo ku-xigeenkiisu ay yihiin sharci isla markaana waxa uu xildhibaanada uga digay inay ilaaliyaan nidaamka iyo sharciga dowladnimo. Shirkii shalay ay qabsadeen golaha deegaanka degmada oodweyne waxa weeye shirkaasi waxba kama jiraan. Ay yidhaahdeen maayar waxaan ku dooranay maayar ku-xigeen, waxba kama jiraan. Waxa weeye kalfadhigaa ay qabsadeenna ee waxa weeye sanadkii ugu dambeysay baa lagu jira xeer lambar 23 wuxuu dhigayaa sanadka ugu dambeysa inaan waxa weeye aan kalfadhi aan caadi ahayn aan la qaban. Sidaa darteed waxa weeye shirka ay qabsadeen iyagu dalka sharci baa ka jira, waxa weeye waxba kama jiraan. Shirka ay qabsadeen iyagu ay qabsadeen waxba kama jiraan. Shirkaas oo ay yidhaahdeen waxaan ku dooranay maayar iyo maayar ku-xigeen, waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay xildhibaanada golaha deegaanka sharciga raaca, shirkaasina waxba kama jiraan. Maayarkii hore ayaana sharciya.